waxaan la kulanay inagoo saddexda xisbi qaran ah komishanka doorashooyinka qaranka waxay ka warbixiyeen diyaargarowgoodii waxaa maanta ka diyaara kaadharkii qaybintoodii oo ay labada gobol ugu horreeya ay geli doonaan bisha januari 21-keeda labalaba gobol baana loo gelayaa waxay kaloo noo sheegeen inay qorshahoodu sidii uu yahay bisha maarch 28-keeda inay diyaar u yihiin inay doorashooyinka qabtaan. Adi aad baad mahadsantihiin.